dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro wuxuuna dastuurku yiri waxaan waxay ahayn waa in la sameeya marka horta sidaan ma ahaan karan dabcan gadaalna uma noqon karan meesha keliya meeshaas laga aadi kara caqliga saliimkaa wuxuu sheegaya inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa dalkuna federaal hadduu yahay dadkii intooda badanna halkan degan yihiin gadaalna aan loo noqon karin meesha la joogana la joogi karin caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo halka meel oo loo socon karo oo qof kastoo siyaasiya qof kastoo wax maamulo uu fahmi karo waa in laga aadaa maamul goboleed in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan ugu xanuunka yar culayska ugu yar saari karo gobolka inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejino gobolka arrintaas arrin sahlan ma aha arrin mas-uuliyad weyn wadato waayo mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka banaadir waxaa la wareejinayaa siyaasadda waxaa la wareejinayaa maamulka macalimiinta waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagibdooda waxaa la wareejinayaa kormeerka waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar waxaa la yidhahdaa hooyo caruurteeda waxoogaa fiican ma jiro in gobolka banaadir caruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto gobolka banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow waxaana sid wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayay waa banjartay maxaa yeele lama diyaarsanayn iskoolaadkii la wareejiyay gadaal usoo noqdeen iyagoo weli waa kasii dayacan meesha maanta nasiib wanaag diyaargarowga intu waa ka fiican yahay guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkay waa run warkaas runtii aniga kalsooni badan shakhsiyan